calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah safiirka mareykanka oo degniin culus soo saaray iyo hanjabaadna u diray madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa safaaradda mareykanka ee soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan doorashada soomaaliya kadib markii safiir donald yamamuto uu kulan la qaatay qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka yamamuto ayaa arrimaha doorashooyinka kala hadlay musharaxiinta kale ah xasan cali kheyre cabdikariin xuseen guuleed shariif xasan sheikh aadan iyo cabdinaasir cabdulle maxamed sida lagu sheegay qoraalka soo baxay safaaradda mareykanka ee soomaaliya oo lasoo dhigay barta twitterka safaaradda mareykanka ee soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiinta soomaalida inay wadajir uga heshiiyaan doorashooyinka soo socda ee weli uu muranka xoog ka taagan yahay safaaradda ayaa ugu digtay siyaasiinta soomaalida hannaan doorashooyin oo isgarab socda ama doorashooyin hal dhinac ahi safaaraddu waxay sidoo kale ka digtay gacan ka hadal halkaasi ka dhaca waxaan kala hadalnay cabdikariin xuseen guuleed xasan cali kheyre shariif xasan sheikh aadan iyo cabdinaasir cabdulle maxamed baahida degdega ah ee loo qaba in la helo isu tanaasul suurageliya doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeeda ku dhaca maya doorasho hal dhinac ahi maya doorashooyin isbarbar socda maya rabshado ayaa lagu yiri qoraalka digniinta ayaa u muuqata inay si toosa ugu socoto dowladda federaalka u hogaamiya madaxweyne farmaajo oo qorsheynaysa inay doorashooyinka hal dhinac ahi ka qabato maamul goboleedyada ayaga taageersan dowladda federaalka maamul goboleedyada qaarkood iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa isku khilaafsan guddiyada doorashooyinka federaalka kan somalilan iyo weliba sida doorashooyinka uga dhacayso gobolka gedo waxaa maalmihii u dambeeyey socday dadaallo ay beesha caalamka ku dhex dhexaadinayaan dhinacyada isku haya doorashooyinka dalka inkasta uusan weli muuqan isbeddel xal u noqon kara ismariwaaga iminka taagan si kastaba ha ahaatee safiirka mareykanka ee dalka soomaaliya fadhiya ayaa digniintani si toosa ugu diray madaxweyne farmaajo fahad yaasin iyo tiimka ayaga la shaqeeya dhinaca kale galmudug oo warka soo saartay dagaal culus oo shalay makhribkii ka dhacay deegaanka bacadweyn wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug oo warka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka deegaanka bacadweyn ee gobolka mudug ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi dagaalka ayaa bilow kadib markii dhowr hoobiye ay al-shabaab ku rideen gudaha magaalada bacaadweyn waxaana halka laga soo riday madaafiicdaasi ku baxay ciidamada dowladda iyo inta badan dadka magaalada markii ay gaareen halka laga soo riday hoobiyeyaasha waxaa dagaal adag kala hor yimid dagaalyahanada al-shabaab ciidamada qalabka sida kuwa amniga galmudug iyo ciidamada deegaanka bacaadweyn ayaa weeraray saldhigyada kooxaha al-shabaab ay ka samaysteen agagaarka magaalada camaara ciidamada galmudug ayaa la wareegay saldhiggii kooxda khawaarijta iyadoo argagixisadu halkaasi ay kala guddoomeen dhimasho badan iyo dhaawac ayaa lagu yiri war ay baahiyeen bogga wasaaradda amniga galmudug sidoo kale qoraalka waxaa lagu shaaciyey goobta dagaalka uu ka dhacay uu ku sugnaa wasiirka amniga galmudug axmed macalin fikh islamarkaasina uu ciidamada ammaanka ku bogaadiyey sida ay isaga difaaceen al-shabaab wasiirka amniga galmudug oo jiidda hore ee dagaalka ku sugnaa ayaa ugu hambalyeeyey ciidamada amniga guusha ay dagaalkii soo hooyeen isagoo bogaadiyey kaalinta geesinimada leh ee dadka reer bacaadweyn ay muujiyeen galmudug waxaa ka qodan qabuuraha khawaarijta ayaa lagu yiri qoraalka magaalada bacaadweyn waxaa ku sugan wafdi hogaaminaya senator cabdi qaybdiid islamarkaasina qayb ka yihiin xubno ka tirsan maamulka galmudug kuwaasi oo shalay gaaray si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee ka jirta halkaasi al-shabaab marar badan weeraro aysan u kala harin ku qaaday bacaadweyn balse dadka deegaanka iyo ciidamo tiro yar oo ka tirsan qaybta 12aad ee militariga soomaaliya ayaa ugu guulaystay dagaaladii ka dhacay deegaankaasi ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo ama ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray maamulka galmudug si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga ayaa sheegay in halkaasi ururka al-shabaab ay si fiican u xasuuqeen dhinaca kale itoobiya oo qunsul u soo magacowday puntland dowladda itoobiya ayaa qunsul cusub u soo magacowday xafiiska ay ku leedahay magaalada garway ee caasimadda dowlad goboleedka puntland iyada uu shalay shaqo bilaabay qunsulka oo lagu magacaabo master yid bareeg ayaa booqasho ku tegay xarunta madaxtooyada puntland ee magaalada garway isaga oo kulan la yeeshay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dane qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada puntland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha puntland oo qasriga madaxtooyada garwa ku qaabilay qunsulka cusub ee itoobiya ee puntland master yid bareeg puntland ayaa xiriir toos ah waxa ay la leedahay dowladda itoobiya kaas oo ku saabsan dhinaca amniga ganacsiga iyadoo sidoo kale diyaaradda shirkadda itoobiya airlines ay duulimaadyo toos ay ku tagto deegaanada puntland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية ورر كي يودن بيئة دقال علوس أو كسو عدد ديگان كبعاد وين ورر كنغسو غاريا ديگان كبعاد وين قبل كمودوك يا شيغ ين هل كاسي او دقال كرد احمرا ير دور ساعة عدود دادك ديگان كي يبلي تيريغ سوما عليا وسكو دينا عاهي ايا كوحد على شباب سيدا ان حق تكو هل اينو دقال كاسي ايا يميد كدب مر كي هوبية لغو صوتوري مغالة دا بعاد وين كدب نوحا هل كاسي هوبية ياشا لغو صوتوري كوبا حي عيدا مدى كاتيرسان دولة دا صوماليا وحانا كدب سيداسي كوب اللاو دا دقال علوس والله اسكو اديك سدي هوبك نوعية دي سكالة دوان دقال كايا مخرين مدي عاوا وحو حوكي ساك السعودي دولايد كبعاد وين وحينا دادك ديگان كاهي شاقيان ان قسار حوك للقارسي عيدا مدى كاتيرسان الشواب اسلام مركاسينا سر رسميا لوما حقيجين قسار هسو قاري لابد دينا qaar ka tirsan meedadka kooxda al shabaab ayaa daadsan duuleedka magaalada Bacaad Weyn sidoo kale waxa jira qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada dawladda iyo kuwa shacabka ahi ee u abaabulan habbeelad Bacaad Weyn waxa ku sugan wafdi hoggaaminaya senator Cabdi Qaybdiid isla markaasina ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan maamulka galmudug kuwaasi oo gaaray maalmo ka hor si ay ugu kuur galaan xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanadaasi al shabaab ayaa marar badan weeraro ay san u kala xarin ku qaaday Bacaad adweyn balse dadka deegaanka iyo ciidan tira yar oo ka tirsan qaybta 22aad militeriga Soomaaliya ayaa ugu guuleystay dagaaladii ka dhacay halkaas dawladda iyo al shabaab labaduba wali kama aysan hadlin dagaalka Bacaadweyn maadaama uu wali dagaalkaasi socdo waxaana labada dhinac soo kala gaaray gurmad ciidan oo xoog leh si kastaba ha ahaatee waxaa laga yaabaa ilaa caawa halkaas inuu dagaalka ka sii socdo isla markaasina wararkii ku soo kordho biri wararkayna xiga ayaad ku daawan doontaan dhinaca kale gudoomiyaha shabeelada dhexe oo saraakiil kula kulmay magaalada Jowhar gudoomiyaha gobolka shabeelada dhexe Axmed Mayre Makarana ayaa maanta magaalada Jowhar kulan kula yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad gudoomiyaha gobolka ayaa gudoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta maxkamadda ka codsaday inay xafiiska furtaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle shaqada maxkamadda Jowhar uga bilaabato ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka shabeelada dhexe Axmed ayaa faray in amniga si wadajir ahi uga wada shaqeeyaan saraakiisha qaybahooda kala duwan magaalada Jowhar hareeraheeda ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey ururka Al-Shabaab isla markaasina shabeelada dhexe ayaa waxa ay noqotay meel ay ururka Al-Shabaab xoog soo saaran isla markaasina weerar xoogan ku soo qaado xalay ayay ahayd markii raagaceelo gabi ahaanba laga soo qaxay maadaama ururka Al-Shabaab ay dagaal ahaan ku soo rogaal celiyeen dhinaca kale xoog xasaasiya urur islaami ahi oo xiriir la leh Al-Shabaab oo looga dhawaaqay dalkaasi Itoobiya waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in dalka Itoobiya laga sameeyey urur la magacbaxay Islamic State Center oo xiriir la leh Al-Shabaab hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay durba gacanta ku dhigtay xubno ka mid ah ururkaasi Maxamed Rashaad oo ka mid ah hoggaanka ururkaasi ayaa warbaahinta OBN u sheegay in ururkooda uu xiriir fiican la leeyahay ururka Al-Shabaab iyo Daacish isla markaana ay la dhacsan yihiin fikradda ay aaminsan yihiin ururka Islamic State Center ee dalka Itoobiya xeer ahaan iyo fikir ahaanba wuxuu la socdaa oo ku xiran yahay ururka Al-Shabaab iyo Daacish ayuu yiri Maxamed Rashaad ururkan ayaa waxaa tababar siiyay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab sida ay sheegtay dowladda Itoobiya waxayna sidoo kale dowladda sheegtay inay jiraan taageero dhaqaale oo ay dibadda ka helaan ururkani ayaa waxaa laga aasaasay gobolka Baale ee Oromiya waxaana ujeedka loo sameeyay lagu sheegay sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan talada dalka Itoobiya dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ururkani uu hadda bilaabay inay dadka ku dhiirageliyaan inaysan wax canshuur ahi siinin dowladda taasoo laga yaabo inay iska hor keento dowladda iyo dadka shacabka ahi ee markii hore bixin jiray canshuurta ugu dambeyntii xubnaha gacanta lagu dhigay ee ka tirsan ururkani ayaa waxay gaarayaan ilaa 25 qof waxaana xusid mudan inay isticmaalayeen magacyo carbeed si kastaba ha ahaatee ururkani ayaa haddii uu sii xoogaysto waxaa macquul ahi nabadgelyada ka jirta Itoobiya inay dhulka la gasho sida Al-Shabaab ay dhulka ula gashay Soomaaliya calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid